ciidamada ammaanka dawladda ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan xubno ka mid ah al-shabaab oo weerar ku soo qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Halka aan ku suganahay waa xarunta dawladda hoose ee Xamar. Qaybo ka mid ah xarunta waxaa ka muuqanaya waxyeelada rasaasta labada dhinac isweydaarsanayeen iyo qaraxyada kooxihii hubaysnaa ay ka dhex fuleen gudaha xaruntan. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in la dilay shan ka mid ah dagaalyahanadii halkan soo weeraray, halka mid ka mid ah uu isku qarxiyay afaafka hore ee xarunta. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in uu jiro khasaare soo gaaray dadka shacabka, dhimashada ayuu ku sheegay lix ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, inkastoo uusan sheegin afyeenka tiro rasmi ah. maanta 22 January 2023 abaara 12:17 oo duurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hortageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortagay. waxaana lagu arkay in argagixisada dhammaantood la soo afjaro. waxaa galabta 12:04 lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir. ciidamada ammaanka ku soo afjareen, halka khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabka soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku dhintay. halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidan ku soo afjareen. dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaara intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. ciidamada ammaanka goobta kaag dhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. maxay ahayd dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaad loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaanku ay u fidiyeen. intaas ayaan shirka jaraa'id maanta ku keenayna oo maasantii. dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday xarunta dawladda hoose ee Xamar, waxaana uu sheegay in weerarada Al-Shabaab kaga yimid in aysan niyad jabin doonin howlahooda shaqo. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. allaha u naxariisto intii saakay ku geeriyootay qaraxii ay ku soo weerareen khawaarijta dawladda hoose ee gobolka Banaadir, intii ku dhaawacantayna waxaan ilaahay uga rajaynaynaa ilaahay inuu u booga dhayo. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hortageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaarijta naflacaariga ah. waxaa ilaahay mahadiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso inta dhimatana ilaahay u naxariistaan leenahay. waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay naflacaari ay yihiin, namana baqdin golin doonaan hadduu ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala. bulshada adeega aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha allahu tacaala. marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu ilaahay yiraahdo insha allahu tacaala. waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarnimadooda. annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba ugu adeegaynay maantana aan ugu adeegno. mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan, kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay. ilaa shan ilaa lix qofooday ahaayeen meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaalaan. intii dhaawaco nooga dhaawacta halkaana waxaan ilaahay uga rajaynaynaa ilaahay inuu u booga dhayo. shuhadadii shanta aheedna ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannatul firdowsa inuu ilaahay geeyo, nama baqdin gelin doonaan, shabaabkana nihaayadooda bilaabatay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
dhalinyaro waa idin salaanay dhamaan waa ku faraxsanahay dhamaanteenba inaan idin soo booqanno waana la soconaa hawsha adag tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran inta bas kuma koobna ee soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa waa u mahad celinaynaa idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaan ku yiraahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin waana idinku bogaadinayaa geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin mar dhowna ilaahay idinkiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii aan la yiraa dagaal mar hore bilowday ayaa socdo deegaanadaanna ilaahay idinkiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idin kala baxayaa dowladda soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa dowladda koonfur galbeed dowladda jubbaland galmudug iyo hirshabeelle insha allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka dagaalka halkan uu imaanayaa waana ilaa aan taakada u dambayso soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah dagaalku waa soconaya waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag howlo adag aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan waqtigoodiina la joogo marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa mar kale waa idin bogaadinayaa waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka meeshaan intaad ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aada u adag aad yeelataan haddii aad la yidhaah ciidan xooggiisu waa disibliin qoryaha oo wata keliya ma ahan marka ilaahay idinkiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii aad la yidhaah balwada alla iska ilaaliyo muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada ha la aado aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaan ku irahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada ingiriiska ayna siisay hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdareynin oonan khasaarin oo sidai ay iyagu u talagaleen inay noo ahaato annaguna aan u dalbannan u rabna inay noo ahaato inay noo ahaato oo aan cadowga aan jibinno dadkeenna iyo dalkeennana aan degaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii aan la yidhaha mar kale hambalyaan idin leeyahay waana idin bogaadinayaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum.